أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسو دوالة ورك سبحنمي أعلن سيدة ميديا و سبحنمي أربعة خضب حساسي أي نصو سعودو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي يتاليكو حقين كالنسا أو شيغي خورشي أي حلبانو إسكو قرحين ربان حيرا دحلاني ورك الشباب أو بيني يواركي كسو بحي هيدا نسا إسلام مركاسين وح لغو قسلكو تلمامي aan ku horeeyay taliye ku xigeenkii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Nisa Ismaaciil Daahir Usmaan ayaa sheegay inuu jiro qorshe isqarxin ah oo qaar ka mid ah xilibanada cusub ay ka fulin rabaan xerada xalane Ismaaciil ayaa sheegay in xogta qorshahaani ay heleen wakiilada beesha caalamka ee degan xarunta xalane iyadoo qorshahaani fulintiisa loo xil saaray shakhsiyaad ka mid ah golaha shacabka ee cusub bartilmaameedka uu weyn ee qorshahaani ayuu ku sheegay in ay tahay safiirada beesha caalamka ee ku sugan xalane iyo madax kale oo uusan si shaacsan u arbaabin qolyahan xalane degan ayaa helay xog iyo qorsho ah in qaar ka mid ah xilibanada cusub lagu tashkiiliyay in ay isku qarxiyaan qaar ka mid ah safiirada ama madaxda kale ayuu yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka Facebook-ga waxa uu intaasii ku sii daray qoraalkiisa qoraalka Nisa waa iska bari yeelid hadii uu fulo qorshaha filla Soomaaliya qoraalka taliye ku xigeenkii hore ee Nisa ayaa imaanaya saacado kadib markii uu taliska Nisa soo saaray digniin khayrul caadi ah oo ku aadan shirqol ay sheegtay in al-shabaab ay doonayso in ay ku disho madaxweynihii hore dhowaan farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qoraalka Nisa oo ay ku daabacday bogga ay ku leedahay Twitter-ka ayaa lagu sheegay in shirqolkani uu al-shabaab hormuud uga yahay horjooge ay ku magacaabeen Maxamed Maahir arrintani ayaa imaanaysa xilli uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sheegay in uu helay hanjabaado dil ah isla markaasina siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashada ay marayaan heerkii ugu cuslaa abid ee khilaafka hareeyay doorashada dalka taasina waxaa sabab u ah madaxweynihii hore macan gagdhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale xog culus oo soo baxday ururka al-shabaab oo jawaab degdeg ah ka bixisay qoraalkii ka soo yeeray Nisa kooxda argagixisada al-shabaab ayaa iska fogeysay shirqoolka lagu sheegay qoraalkii ka soo baxay hay'adda Nisa ee ahaa in kooxdaani ay beegsanayso madaxweynihii hore dhowaane Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble qoraalka oo la soo dhigay barta ay Nisa ku leedahay Twitter-ka ayaa lagu yiri nin Maahir lagu magacaabo ayaa isku qarxin raba dhowaane Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble si kastaba sarkaalka tirsan al-shabaab oo la hadlay warbaahinta taageersan kooxda al-shabaab ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Nisa isagoo sheegay in Nisa aysan awood u lahayn inay ogaato howlgal ay al-shabaab ku beegsanayso mas-uuliyiinta dowladda waa wax aad loogu qoslo runtii Nisa waxay ogaan weysay markii aan mas-uuliyiinta iyo saraakiishooda xafiisyada iyo xarumahooda ugu dhaceynay waxay ogaan waayeen markii aan yariiso xaruntiisa isagoo shir kula jiro xubnaha maamulkiisa ku beegsanay waxay ogaan waayeen markaan isbuucii hore xalane u dhacnay ma garan karo halka ay ka keeni karaan awoodda ay ku ogaan karaan howlgal aan ku beegsanayno labada nin ee ugu tunka weyn dowladda Soomaaliya ayuu yiri sargaalkan la soo xigtay oo aan magaciisa la shaacin waxaan ku xaqiijinayaa in aysan nimankaasi lahayn awooddii iyo kartidii ay qorshayaasheena ku ogaan lahaayeen ayuu ku sii daray sargaalkani ayaa sidoo kale sheegay in uusan haba yaraatee jirin nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ka tirsan al-shabaab iskaba dhaaf inuu yahay sargaal sare oo u xil saaran qaarijinta Roble iyo Farmaajo taasi fadeexad cad ayay ku noqotay Nisa iyo dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Dilaaga Qosla qorshe ayayna ka leeyihiin waana la ogaaday dhinaca kale xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu xayiraad ku soo rogay xilibanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanadaasi sidaan xogta ku helnay Lafta Gareen ayaa amray in xilibanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo inaysan u safri karin magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya Lafta Gareen ayaa sidoo kale la soo sheegaya inuu xilibana dhowr ah oo ku sugan Muqdisho ku amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo xilibanada qaar ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa qaatay shahaadada xilibanimo waxayna iska dhago tireen go'aanka uu Lafta Gareen ku diiday shaqada guddiga doorashada ee heer federaal inkasta oo ay aad u kooban yihiin lama oga haddii xilibanada ku sugan Muqdisho ay aqbalayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo waxaana jira warar sheegaya in xilibanada intooda badan ay diideen amarka Lafta Gareen ayna suuragal tahay inay shahaadada qaataan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa loo qorsheeyay in la dilo kadib markii Nisa ay shaacisay in dhowaane Farmaajo iyo Roble la dili rabo hase ahaatee ammaankiisa ayaa maanta aad loo sugay
شيخ شريف شيخ أحمد وأفكا فورتيس لمركاسين كدقي أما بواح للي يابكوت المامي واركي كسو بحي النساء وحا إسبدل دك دك أهي لغو سمية أمانك الرئيس الوزارة محمد حسين روبلا أيضو ماانتا وحي كباللاوضي أمانك ساسبو إحدى مسؤول أغيهين أمي سوم غار أهان عيدن كيوغاندا غريقا إيا حفيس كشاقلا أيا لغي عيدا مديري أه أيضو عيدن كأمي سوم قف والبا أوغالا يا أما كباحيا أيا أي باري دونان حتى هديو يهي وزير كساحيب كدو الرئيس الوزارة محمد حسين روبلا ciidanka Soomaalida ee weerdiyay Roble ayaa ayagana isbeddel weyn lagu sameyn doona isla saacadaha soo socda ayadoo la kala soo ciidoono Ra'iisul Wasaare Roble oo maanta beesha caalamka kulan kula lahaa xalane si uu ugala hadlo gargaarka suuqii gubtay ee Hargeysa ayaa laga baajiyay kadib cabsi amni waxaana beddelkiisa tagay ku xigeenkiisa Mahdi Guuleed safaaradaha reer galbeedka ayaa Twitterka nisa u arkay hanjabaad toos ah oo ku socota Roble waxa ayna sheegeen in ay caasimadahooda la xiriirayaan war degdeg ahna ka soo saari doonaan si kastaba ha ahaatee guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dalka ayaa xaaladiisa aad u cakiran yahay isla markaasina magaalada Muqdisho ayaa laga dareemaya amni darro xoogan iyo qalqal siyaasadeed dhinaca kale hay'adda nisa oo ka digtay shirqool ay sheegtay in lagu dili rabo farmaajo iyo Roble ayagoo marmarsiya ka dhiganaya ayaa waxa ay ku soo dareen dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laakiin leefka waxa uu saaran yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka nisa ayaa digniin qeyru caadi ahayn ay soo saartay ku shaacisay shirqool ay sheegtay in Al-Shabaab ay doonayso inay ku disho madaxweynaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble qoraalka nisa oo ay ku daabacday bogga ay ku leedahay Twitterka ayaa lagu sheegay in shirqoolkaani uu Al-Shabaab hormuud uga yahay horjooga ay ku magacaabaan Maxamed Maahir waxay yiraahdeen waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan inay ku beegsadaan madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaaraha qaranka Maxamed Maahir oo ah dagaalqab sare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa wada fulinta qorshaha dabagal ayaana ku hayna cid kasta oo ku lug leh ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay nisa qoraalka nisa lagu ma bixin wax faahfaahin ah oo intaas dhaafsan sidoo kale hay'adda sooma bandhigin wax cadeymo ahay oo ay ku taageerayso sheegashada ay sheegtay arintaasi arintani ayaa ku soo beegmatay xilli siyaasadda Soomaaliya arrimaha doorashada ay marayaan heerkii ugu cuslaa ee khilaafka hareeyay doorashada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowr maalmood ka hor sheegay inuu helay hanjabaado dil ah oo la xiriira isku daygii uu ku xaqiijinayay in xildhibaanad aamina Maxamed Cabdi ay u tartanto kursigeeda ka hor inta aanan la dilin warka nisa wuxuu abuurayaa tuhun ku saabsan qorshaha dhabta ah ee laga leeyahay iyo haddii digniinta ay horudhac u tahay isku day la doonayo in lagu beegsado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ummadii Soomaaliyeed ayaa aad u kacday isla markaasina baraha bulshada ama siyaasiyiin waaweyn ayaa ka hadlaya waxa ay leeyihiin Al-Shabaab iyo nisa waa isla shaqeeyaan isla markaasina haddii magaciisa ay ogaadeen maxay u soo qaban waayeen shirqoolkaani waxaa loo dan leeyahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble falcelin aad u xoogan ayaa ka dhalatay cabsi xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho dadkii afurkii ayay gabeen saxuurtii ayaa la gabay isla markaasina mar walba waxaa laga cabsanayaa halkaas inuu qaraxyo xoogan ay ka dhacaan dhinaca kale sheekh shariif sheekh axmed oo jawaab culus ka soo saaray qoraalkii ka soo baxay hay'adda nisa madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa jawaab kulul ka bixiyay qoraalkii xalay ka soo baxay hay'adda nabad sugidda nisa ee lagu sheegay in dil loogu qorsheynayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble sheekh shariif ayaa darro weyn ku tilmaamay in hay'addii loo igmaday amniga qaranka dalka ay dacaayad u sameynayso kooxda argagixisada kooxda argagixisada hormuud u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka waxay calaamad weyn u tahay digniino muddo la bixinayay oo ah isku milanta hay'adda nabad sugidda qaranka iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab taasoo ka dhalatay siyaasadeynta qaybaha kala duwan ee ciidanka amniga qaranka ayuu yiri sheekh shariif sheekh axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka facebook-ka sheekh shariif sheekh axmed ayaa ula jeeda in ay gabi ahaanba isku milmeen hay'adda nabad sugidda nisa iyo ururka argagixisada Al-Shabaab sheekh shariif ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo golihiisa wasiirada inay qaataan mas-uuliyadooda ku aadan arrimaha amniga dalka kana hortagaan wax kasta oo qalqal gelin kara amniga madaxda iyo shacabka soomaaliyeed wuxuu nasiib darro weyn ku tilmaamay in qoraalka nisa lagu soo aadiyey
xilli ay si wanaagsan u socoto bixinta shahaadada xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa ku soo beegmatay xilli siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashada ay marayaan heerkii ugu cuslaa ee khilaafka hareeyay doorashada. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble naftiisa iminka si toos ayaa halis ugu jirta. Dhageystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.